creating commenti wax la raahdo oo aan youtube ku sharcigiisa kugu qabsaneen inaad video ga istimaashid oo aad u istimaashid dib si aad ugu heshid en subscribe aan iyo channelkaagu naad ku kurisid si video badan u soo galo waxa la raahda ayaan maanta gelinaa marka waxa la raahda creating commenti marka si aad u heshid creating commenti aad u samaysid waxa la baahan yahay inaad raacdid step kan soo socda haddii aad subscribe gare fadlan subscribe gare ka faa'iido qoon si aad u soo socoto cashar kasta oo aan soo gelino maanta waxaan doonaynaa inaan ku tusaaso video-ga aan cidna kugu qabsanayn oo aan laga xidhay channel-kaaga oo uu ogol yahay YouTube-ku inaad isticmaashid ayaan sameynaynaa sidee hadba uu ogaan karaa YouTube-ka laftigiisa soo furanaysaa markaad YouTube-kaaga joogtid halkaan waxaad ku qoraysaa imika hadii aan soo raadiyo musaaraacada raadiyo www.e wadsoolahaan wax walba aad raadin kartaa adigu saasaa searching-ka ku qoraysaa markaad searching-kaasa u qortid wuxuu ku soo saarayaa wax fara badan oo masaaraaca ayuu ku soo saarayaa waa channel-keeni geedi baan ku jirnaa weli ee ogow markaad jiraagtid halkaan waxaa halka filter kale raadada tagaysa filter marka ku en copyright kugu strict yihiin ee adag yihiin ka saaraya marka ku yimaado marka halka wax la yiraahdo wata creative company ama creative common tiba la yiraahdo oo commentiga inaad lagu sameeyo business marka halkaas aad qaybtaas aad kaligaraysa intaas oo kale waa soo dhaafaysa waxaad u dhufanaysa creating commenti asa ku dhufanaysa marka kuwii la ogol yahay oo dhan ku soo saaraya fiidiyoyadii la ogol yahay ayuu ku soo saaraya fal haddana mar labaad ayaad iska jikiraysanaysa inay sax ku tahay ku tiri karisantahay ku click gareysan yahay ayaad iska jikiraysa waa marka uu saa u madowaado oo qadkiisu noqdo madow ama rasiid ayuu ku sax ku yahay kabacdi hoos ayaad soo raacaysa fiidiyoyada fiidiyoga aan doonayna inaan download gareyno waa ka kaas www kaas soo qaadana waxaad daawaday in ka badan hal milyan oo qof ayaa daawaday saddex bilood gudahood kaas taxad ayaan daawanaynaa oo aan download gareysanayna marka sa kaas aad gudfatid wuxuu kusoo qaanay haddii waa inuu kugu jiraana internet download manager-kaagu uu sida u soo qabta haddii internet download manager aanu kugu jirina casharka internet download manager-ka ee shaashada ka muuqda ee ku dhufo si aad u heshid internet download full cracker oo uu shaqeynayo marka download gareysi ka imkoo soo download gareeyo wuxuu ugu jira halkaas uu soo istaagaya download manager-kaaga maadaama waqti yar yahay waa soo download gareeyay already wuxuu jiraa computer-kaaga waana halkaas soo dhigay halkaas www.proclasters waa inta kaakaakiisa weyaan kabacdi markaas aad soo download gareysatid ee uu shaashadaada ku yimaado ee aad soo download gareysatid kocodka hadaan xidho oo aad soo download gareysatid ka hadda soo download gareysatid uu ku yimaado marka saa soo download ku dhamaado waxaad samaynaysaa video ku dhamaado kan waa iska qalajinaysaa iska xidhaysaa marka saa iska xidhid waxaad soo qaadanaysaa meesha aad ku download gareysatid oo waa halkaas halkaasan soo dhigtay www.lastsurfing waa isla mid marka waxaan doonayaa inaan geliyo sidii loo gelinayaan waa nigi casharka hore kusoo baranay kabacdi waa kulfanaysaa upload baa kulfanaysaa upload baa kulfanaysaa fiidiyowgii waad upload gareysanaysaa titleka iyo waxaan albad ka yarba bedelaysaa in kale ma samaynaysid saasada soo jiidaysaa kabacdina waxaad dul dhigaysaa upload-kii aad gelinaysaa sida marka ciwaankiisii hore xagga dambe wuxuu ka raacinayaa youtube marka youtube-kii naga soo dhigay soo sheegaya marka waa ka masaxaysaa xagga youtube ka raacay tikna ku masaxay saasada ka masaxaysaa ciwaankan ayaad dib u qoraysaa ambo waad ka masaxaysaa intaa fara badan baad masaxaysaa intaasaad qoraysaa waxaad ku qoraysaa www-dana ka masax ama si lagu soo qabto oo la yiraahdo maba wax u qoraan www-e baa qoraan dadku si marka dhagana www-e la qoro uu ku soo raaca ayuu xagga hore uga marigay proglaser asaan monday night kaas weeyaan today-gana ka masax markastaa today-da uga masaxdid iyo monday-gana taaba ka wada masax saasaad ciwaanku ciwaanku badi dhiid garaysanaysa waxaa kalada samaynaysa oo keliyata waa ciwaanka adi dhiid garaysatid markaad ciwaanka dhiid garaysatid taagidka ku sheegaya taagkana waad yara bedelaysaa magacaasa soo kobi garaysanaysaa xaggana soo dhiganaysaa taagaaga si loo helo casharkaaga ama waxaa kurakan waxaad ku qoraysaa www-e proclaser haddii proclaser lasoo dhiisiyana proclaser ka proclaser 2019 kaas waa iska abnaysaa saasoo kale gelinaysaa inta dooda baad gelinaysaa xaggana waxaa ku qoraysaa please subscribe ayaad iska qoraysaa ama fadlan subscribe gareyso inaan idin subscribe gareyo
please subscribe our channel. marka saan ku dhigaysid waxa ku xaro kaliya ta thumbnailka waxa la yiraahdo thumbnailka halkan ugu soo dhigaya ka ugu qor badan ak thumbnailka waa qaybtaas custom keygi way naga maqantay verification marka maqantay ay gelin nimka thumbnailka waxa la yiraahdaa waxa uu sub soo geliyay nimka halkaas waxa ka muuqda video sawirka halka ka muuqda ayaa thumbnail la yiraahdaa thumbnail la yiraahdaa marka thumbnailka waa kaas nimka ka dhigayna nambarka kaasna ka dhigayna kabacdina waxaan urinaynaa done ama publish baasaa ku fanaya videogiigii markaas waa publish kareeyey wax copyright aynu ugu qabsanayaan marka ma jirto oo digniin kuma soo dirayo waxaad isticmaali karaysaa waxoogaa markuu channelka uu kaco oo weynaado waxaad ka saari karaysaa waxaas oo dhan oo subscribe-ka kugu farabato ama ayaad aad u isticmaali kartaa waxaad waad leedahay aad soo gashan kartaa halkaasan ka soo gabagabooneynaa mashaqooyinka tutorial-keena sida loo geliyo video aan copyright lagu qabsanayn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu